Haddadadii gudumineyso middi aad ku dooxayso danta guud la luminayo daalime ku faankiisu yeeyey. Haddadadii gudumineyso middi aad ku dooxayso danta guud la luminayo daalime ku faankiisu yeeyey. Dalkaygiyo duruuftiisa dayartaa tahriibaysa dabadaha u sii jeeda ayaa damaaday dayrkayga. Dalkaygiyo duruuftiisa dayartaa tahriibaysa dabadaha u sii jeeda ayaa damaaday dayrkayga. Muqdisho Live Channel. Channel. Yes. Oo aad ka daawan kartaan just for fun everything you need, we need, to need. Everything wa Muqdisho. Waa Muqdisho Live Channel. Fadhiiso. Waa Muqdisho Live Channel. It will be good for us and for you. Thank you. Marka waad ujeedaan wax walba oo majaajila ah. Wax walba aad anaga agteena kaleysi waa Muqdisho Live Channel. Waa Muqdisho Live Channel. Waa Muqdisho Live Channel. Waa Muqdisho. Waa saaxiibtiina.